afar kursi oo ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ee Soomaaliland ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan teenrada Fiisiyooney. Kuraas la doortay ayaa waxaa ku tartamay musharaxiin kala duwan oo beelaha kuraastaasi leh, waxaana ay kala ahaayeen Maxamed Cali Xaga ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 268, waxaana uu ka guuleystay musharaxii kula tartamayay. Saynib Maxamed Caamir ayaa ku guuleystay 267 doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga guuleysatay musharax la tartamayay. Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 236 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo doorashadiisu ay ka qabsoontay xerada teenrada Fiisiyooney. Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 236 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo doorashadiisu ay ka qabsoontay teenrada Fiisiyooney ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 269 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo doorashadiisu maanta ay ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Maanta doorasho fiican bay noo qabsoontay. Saaka waxaan galay 4 kursi. Doorashadu sida caadiga ahayd usbuucan waa inoo sii socon doontaa haddii Ilaahay rajaynino. Doorashooyinku si nabadgelyo oo qurux badan oo aad u fiican bay noogu qabsoomeen. Saaka sidii jadwalku yahayna insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wiiga soo socda, labada wiiga soo socda, kuraasta inta dhiman ee kalena inaan dhammaystiri doono. Wax dhibi ma jiraan, wax caqabad hadda ma jiraan, wax kastaa sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka habsami u socodka doorashada, qaybta xaadla ka qaatay, haddii ciidamada yihiin, haddii xafiisyada kala duwan ee wada shaqaynta leh aan yihiin, iyo dhammaan warbaahintaba. Sidoo kale waxaan halkan aan sidoo kale kala socodsiinayaa musharaxiinta iyo kuraasta harsan, iyagana inay si degdeg ah oo dhaqsaa inta ka horreysa 15 February-na insha allahu tacaala qorshuhu sidu ahaa ay noogu soo dhammaan doontaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doorashada gobollada waqooyi ee Soomaaliland oo ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa inta badan kuraastooda lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaan teenrada Fiisiyooney iyo xerada Jarnaalka Ahiye ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waxaa ku soo baxay xildhibaanadii hore ugu fadhiyey kuraasta, halka kuwa kalena ay ku soo baxeen dad ku cusub saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan lagu wadaa in bishan Febraayo ay ku soo gabagabowdo doorashada kuraasta gobollada waqooyi guud ahaan. Sikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.